dawladda hoose degmada burco ayaa howlgallo wada banaynaa ka samaysay xaafadda 15 May ee magaalada burco. Howlgalkana lagu baneeyey wadooyin muddo dheer xinaa ayaa waxaa horkacayay xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diriyo ka tirsan golaha deegaanka degmada burco. xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diriyo ka warbixiyey howlgalkani ayaa ugu baaqay dadka degan hareeraha wadooyinka ku dhex ganacsada inay furaan wadooyinka. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu sheegay ciddii ka dhagaadeegta amaradaasi inay tallaabo ka qaadi doonaan. saaka oo maalin arbaca ah oo waxaan ku jiraa xaafadda 18 May, iskuulka 18 May dabadiisa, wadada dhakhtarka weyn ee cusub ee horyaal horumarta. Marka dee shaqo fiican ba halkan nagu qabsoontay. waxaan u mahad celinayaa dadka xaafadda degan 15 May oo si fiican noola shaqeeyey oo hagar la'aana. aad baan ugu mahad celinayaa siday u soo dhaweeyeen, waan ka mahad celinayaa awaamiirtay qaateenna, waan uga mahad celinayaa siday awaamiirta dowladda hoose u qaateen. aad iyo aad baan mahadsantii balay xaafadda 18 May. insha allah bismillaahi kariim dhammaan reer burcaana waxaan rajeynayaa iyaguna inay sitaasoo kale awaamiirta dowladda hoose u qaadan doonaan, una dhaganuglaan doonaan shaqada loo hayo, hadday wada banayn tahay, hadday nadiifin tahay, iyo haddii ay wada samayn tahayba, intaba inay u dhaganuglaan doonaan awaamiirta dowladda hoose. aad iyo aad baa mahadsantiin. shaqooyinkii normalka ahaa ee magaalada ka qaban jiray ee dowladda hoose ka wadayey ee ahaa banaynta jidadka magaalada burco sanadkan iyo nadiifinta jidadka magaalada burco. marka saaka waxaana howlgal ballaaran oo wada banayna iyo nadiifina ka bilownay. dhinaca kale, bulshada xaafadda 15 May ee magaalada burco ayaa soo dhaweeyey wadooyinkani loo furay, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada burco. aad iyo aad baan usoo dhaweynayay maanta dowladda hoose shaqadan ay ka qabatay xaafadda, wadooyinkan ay banaysay. ani iminka gurigayga waa kan waa la dumiyo, waana ku faraxsanahay in la dumiyo maadaama wadana loo samaynayo. xaafadaha kalena waxaan leeyahay soo dhaweeya wadooyinka ha la furo, idinkuna ka sii tababashooda wixii idinka dhul yaalla ka urursada. aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in wadooyinkana loo furo, waana soo dhaweynaynaa wado kasta oo la furaayo. xildhibaanka horkacayna waxaan leenahay dadaal badan iyo juhdi badan baad gelisay, sidaa iyo si ka wanaagsan baan kugu soo dhaweynaynaa. xaafadaha kalena waxaan leenahay soo dhaweeya idinkuna. xukuumadda waa xukuumaddeen dooranay, dowladdeen waa dowladdeen dooranay. burco bilicsan haddaynu doonayno waa inaynu wadooyinka furnaa, waa inu soo dhaweynaa dowladda inoo dhisaysa, dowladda hoose. in yar maynaan wadooyin laeen, waxaan leenahay dhallinyarada imanka inoo kacday ee wadooyinka inoo furaysa hala soo dhaweeyo. maanta waaba ku farxayadoo labada cagafis weydaaranayaan markaan arkay tigtaan noo soo mari jirin, booyadu xataa noomay soo geli jireen meesha, waan ku dhibaneen. soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay in sidaa wadooyinku noogu baxaan. burco bilicsan waa calaamada deegaankeenna, inaguna in gacan qabanno. waa mid loo baahnaa, waa waxtar soo kordhay. marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, dadkuna wax weeyaan in wadooyinka loo sameeyo oo loo furo oo ay isu furanto. aad iyo aad baa loo rajaynayay, waa waxtar maqnaa, waxtar soo kordhay weeyaan, waa loo baahnaa gobolka Togdheer. aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.